madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay mudane maxamed qanyare afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxa uu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii guud ahaanba ummadda soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuun maxamed qanyare afrax marxuunku waxa uu ka soo qayb qaatay dagaaladii dib u heshiisiinadii dalka isagoo noqday wasiir iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa eebbe wuxuu uga baryay marxuunku inuu naxariistii janna ka waraabiyo qoyskii iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed uu ka geeriyooday samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun xamse maxamed muuse cawke real tv